inaannu u kuurgalno xaaladda xirmooyinkii lagu sameeyey dooxooyinka cadadheero iyo dooxada labadulley ee waxaanu kula kulannay bulshadii halkaas joogtay. waxaan kula kulannay islaan ciise islaan maxamed oo maxaa la yidhaahdaa isaguna guddoon ka riday xirmooyinkaas. waxaa la xirmeeyey dooxooyinkan 17-kii bisha shanaad, waxaana la furayaa haddii rabbi idmo 17-ka bisha lixaad. waxaa hadda ka dhiman muddo 3 asbuuc ah. dhammaan dadkii oo dhan waxaa lagu wargeliyey 3 asbuuc inay dooxooyinka gaadiidka iyo dadkuba ay ka xiran tahay, gaadiidka iyo xoolahaba ay ka xiran yihiin. sidaa darteed safarkaasi wuxuu noogu soo dhammaaday guul. hadeer waxaan joognaa cadadheero, shirkii horena waxaan kusoo qabanay labadulley, dhammaan dadkiina waa isla qaateen. aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. in ay tahay arrintaasi deegaanka danteedana waa garanaya qofkii caqli leh, qofkii meelahaas kuwa iska hadhadlana hadda hadalladooda nina u dangeli maayo. waxaa rabnaa islaamku waa ayidnay, dowladdan aan uyidnay, wasiirada waa ayidnay, duqa magaalada waa ayidnay, dantiyadaa la wadaa, waa ina la qaadanay, waynu kusoo dhoweynaynaa. xooluhu waa ka xirmaysantaa intaa iyo gaari dhexmara 30 beri inaan wax xoolo ahay haba yaraatee ayan gelin meel xirmaysan qofkii wax cid ku yeelana isagay gaar ku noqonaysa. haddii isaga wax la gaarsiiyana haddii isaga isu geysta saa inaad ogaataa nin baa la rabaa. dalkuna waa isaystaa, dadkuna waa iska warqabaa. wixii meeshii ka soo baxay iyo guddoonkii ka soo baxay intaa wey.